ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan madaniga SSB ayaa ku sii durduraya galbeedka gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer kuwaasi oo fariisimo cusub ka sameysanaya furimaha hore ee huwanta ay isku hor fadhiyaan Somaliland ciidamada tan ayaa tiradooda iyo tayadooduba sii badanaysa waxana ay isu diyaarinayaan sidii ay gulf ula geli lahaayeen jabhada mayalka adag ee duulaanka qaawan ku soo qaaday qaybo ka mid ah deegaamadaasi wadaama goo ayay ciidamadii ugu tirada badnaa isku urursadeen kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah fariisimo cusub ka sameysanaya halkaasi si aynu xogihii ugu dambeeyay u ogaano waxa goobtaasi ku sugan jilaailka casi oo si toosa khadka telefoonka ugu jira ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey inuu faahfaahin dheeraada inaga siiyo ciidamada SSB ee halkani ku sugan warbixinkaas inoo ciidamada SSB qaybahooda kala duwan marka waxay degeen magaalada wadaamago ayunba kula hirtay inuu ku kala karsadeen meesha loo wado di kula sharaakiisha wadatay iyo madax dhaqameedka hogaaminaya unba xaaladta unde ku kala xoojinaya meelaha cululku isku hor fadhiyaan laakiin ciidamada shoolkaas ay degeen oo inuu ku sugan yahay waayahay ciidamada SSB qayb ka mid ah ayaa dirays iyo saanad military dowladda ku qalabaysay ayaan maqlay maxaa arrintaa ka jira imaraada iga dhuun daloole anigu maan aragayaan waxay saanad military ku qalabaysay laakiin waxaan arkaa wax ayagu isku qalabeeyeen unaystaan laakiin ma oran karo ciidamo milan iyo dowladdu qalabaysay saanad military ku qalabaysay baa jira waayahay ilka case waxaa tagtay dhinaca qori lugud oo ay ku sugan yihiin ciidamada SSB qayb ka midii maxaad ku soo aragtay halka waxaan ku soo arkay ciidamo madaniya iyo dad degaana oo degaan kale iyo odayaal dhammaantoodii dad isugu wada hogaansan baan kusoo arkay ilaa dad waxa weeye dhammaantood iswada raacsan muuqfkood iskuuda biyada baan kusoo arkay waxaan leeyahay ciidamada madaniga meel kasta joogaan waxay tahay heer qool lugud waxay yihiin labar one difaaca dalka oo dhan lagu hadlayn karo umana baqayo maanta haddii ay meel weeraraan ama lasoo weeraro nimankaasi waa niman iyaga waxtar laga sugayo laakiin maaha niman waxtar cid uga baahan waan ku ambaryanayaa sida ay isugu filan yihiin iyo sida isu qalabiyeen iyo sida isu abaabuleen waxaan kusii xoojinayaa imikana waraafinta halkii aad marinayseen aada uga sii xoojiya aad iyo aad uga sii xoojiya wax fiican baan isku soo arkay dad degaankooda inay difaacdaan wax iska celiyaan u diyaarsan baan kusoo arkay halkan waayahay dhinaca buqdharkayn oo aad ku sugnayd maalmihii halkaa iska horimaadku uu ka dhacayay iyada wax dhaqdhaqaaqi kama socdaan iminka miyaha wallahi maya dhaqdhaqaaqu yusufu ma yara ama dee xaggan haado ama waa lasii kala wacan yahay reer buqdharkayn deegaanka waxaan ugu baaqayaa odayaasha iyo dadka deegaanka diga waxaan leeyahay dardarta xoojiya baan leeyahay waxaan baaq usii dirayaa dadka deegaankaaga ganacsatada ee deegaanka kasoo jeeda kasoo baxay in la yaahdo dende waxaan baaq u dirayaa dadka deegaanka magaca iyo sumcadba leh ama ganacsataa ama wax kale ahaa ma aha baaqayo cid laakiin deegaanka waan sarugsanahay ilaa xaddan waan sarugsanahay ilka casow maadaama huwantana aad aada ugu dhuun daloosho oo aada joogto furimaha hore ee ciidamadu isku hor fadhiyaan maxaa dhinacooda dhaqdhaqaaq ka socdaa wallahi de yusufo huwanta anigu uma dhuun daloole waa niman deecada uu halkaa jooga waxa weeye dhaqdhaqaaqoo dhuna dee waxay la tahay dee dhaqdhaqaaq way ku jiraa laakiin nimankaasu waxaa ka muuqataa desen media ama kala socona ama meelo kale kala meelaha kale aanu ka ararkayno dayl unba kaga dhigtay nimankaa waxaan odhan karaa waa niman dee imika ama odayaashooda ha ahaato ama wadaadadooda ha ahaatee in xaalku aanu shahooyin badan kaga furmin oo aan dagaal lala gelin doonaya marka xaaladooda anigu waxaan kusoo kormeeri karaa uun niman dhaqdhaqaaq xolaadeeda wada oo dhaqdhaqaaq xolaadeed waxaa ku kalifaya dee waxay cunaan bama hayaa laakiin nimanka xog tooso oo dee aan kaa siin kara xaggooda ma jirto waa dhaqdhaqaaq laakiin xolaadeed iyaba waa ku jira waa tahay ugu dambeyntii maxaad kusoo afmeeraysaa wareysigeen waxaan kusoo afgeraya waxaan baa ku dirayaa shirkadaha telesom iyo somtel ee deegaanada buqdharkayn iyo balli cumar iyo halkaa ka shaqeeya hadalka laga faa'iidaysto waxaan leeyahay wartayada aad noo haysaa naga nooleeya baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dhowr jeer baan la hadalay wax isbedela kuma hayno labada shirkadood midna kuma hayno deegaanka waxaan leeyahay waa dadkaad ka shaqaysan jirteen weligiin ka shaqaysan jirteen maanta waan u baahannahay isgaarsiinta inaad naga xoojitaan waana ku dhibtoon sidoo kale magaalada og magaalada dhexdeeda unbuu ku shaqeysaa isgaarsiintu laakiin meelaha ciidanku degan yahay iyo kala fogay magaalada ka fog male wax isgaarsiina oo shirkadahaasa waxaan baa ku dirayaa shirkadahaas axmed maxamed ilka case ayuu ahaa oo si toosa khadka telefoonka igaga waramayay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey